بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين. محمد رسول الله، لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله. نين بايمي فيري تشرمو كانتغي كاس مريكم بوكيمي سومالي وكقوستين خاطرت وحي دخاطرت وشيغيين ان نين كان لوغو بتلجرين انو وحدا نين كاسو افكي سو خوي غشيغي ان اي كوب حداي تدباتن يشن كون دولار سي هوينتي حتى علم لوغو قبول نينكي وحوي مهر قيسا الله صحيح لدي الهدى هابل ميديسين كنانتي وحنو برون يسجي إسلانتي سي دوي دوي كاسو وحنو ملينا يتضوب بقولي كنت الدولار إلى يحيد وحي قاتين وحيد دي بقول لابتين مرايكا يو دو دو دي بقاتين مالين مال معك مدا ورنتي سنة دي وحلقة شوغو أي وحقي منين تلفون لأردي نمو دادا ذات بوها نيكا خلي تلفون لأردي waxaan weydiinay telefoonka waxa uu yahay xir waan in mareekanka jooga oo dawo halkan ka qaatay ninkii wuxuu bishaaro nooga dhigay in dawadii ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku daweeyay qanjirka wiilna uu u joogo ilaahay wiil u dhaliyay subxaanahu wa ta'aala cidda wax daweynaysa ee dhalmada bixinaysa ee iyadu prostate qanjirkii ka daweynaysana waa ilaahay subxaanahu wa ta'aala qofkana uu deeqay inuu ilmaha helo بسم الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أحسن إلى يوم القيامة إن شاء الله تعالى سيدي هوري نصوة تلماني ما أنت وحنك هذا لنا عشر كم إذا عشر ردي عافيماتك وقصة بسن إنفكشنك إيا أم سيبيانك وحكم إذا أرجع خاص كأ إن سيدا أودون يو إنه ريركيس يو كلا لكل ما إن مركي أهم دودو أو وحي أي صو كعان إن إسلام مركي بواركو إن يدبو أروران يعني شيء قال ربي إنه وحقبته لو قلت له قال أود إنه بحيو أيامر الله على مركي أودي بحيو إسلام مركي با صو قابنا يا أما أروريا tan waa cilad keeni karto rag oo khaas ka in infection u meesha ka jiro xadarkay sanin ilmo soo dhalay oo 12 sano 15 sano hadana aan dhalin oo suudiinay maxad u dhalweys wax laga yaba inuu ku dhacay prostate infection ama qanjir koose ama gala waxa loo yaqaan ama chafti ka badina
ay dishay ugxaantii qofka bilaaadanka loogu talagalay ee cayayaanku ku jiray inay ilmuhu ka samaysmaan ama ilmuhu ay ka abuurmaan. Waa waxyaalaha ragga khaaska u ah. Wax ka mid a runtii oo isku arkaya ninka markuu infectionka qabo in kaadidu marmar ay gubto ama ay kala hadho gogo ay samayso. Waxaa ka mid a xiniin, xiniinyihiisa ka mid a inay bararto ama ay yaraato. Waa waxa khaaska u ah ragga infectionka ku dhaca. Haddii aan usoo gudubno dumarka iyo infectionka ku dhaca, waxaa ka mid a dumarka runtii infectionku hadduu bato oo uu aada u bato wuxuu sameeyaa waxaan la yidhaahdaa propiod ama fix biod, sababtoo ah dheecaamo mari jiray qaybta hoose oo isu gudbi jiray ayaa meel ka xidhmaya. Markay meeshaasu ka xidhanto waxaa abuurmaya in meeshii kuus ay samayso. Kuuskaas markay samayso ama buro caadi ay noqonaysaa oo makaanka xaggiisa ku taala ama probiod wax yar oo dheecaan sii daynaysa. Waxaa ka mid ah haweenka uu ku dhaco in iyadoo sidaas oo kale dhali jirtay marka infectionku uu ku weynaado ama fixbiyoodkaas uu samaysmo in ay isku daydo inay yacni maaragtay ay ka difaacdo in qaybtii makaanka ay u gudbaan yacni cayayaankii oo kale, oo ay ku noqoto cillad keeni karta in dhalmadii ay sidaas ay ku tagto. Waxaa ka mid a dumarka lagu tilmaamo tuubooyinka xidhan, tuubooyinka wax kale ma xidhin, waa infection qashin wata, marmar waa laga falaashaa, marmar waa laga soo bixiyaa. Waxaa ka mid ah infectionka dumarka ku dhaca in makaanku uu qalloocsamo ama uu barar sameeyo kale way keeni kartaa in infectionku uu sababo oo sidaa qofka bini'aadamka dhalmadiisii iyadana ku baabaado. Waxaa ka mid ah runtii laftigeeda dareenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo gaabta, qabadhu dareen bay lahaan jirtay, laakiin infectionku markuu ku bato wuxuu dilayaa in ay yeelato wixii Ilaahay ugu talagalay ee dareenkiia. Waxaa ka mid a inay dhibsataba qofkii dareenka lahaa inuu dhibsado kulankii uu la kulmayey ninkeedii Ilaahay uu xalaaleeyey. Intaa markaan tilmaanay, dumarka iyo ragga waxay iskaga mid yihiin marka infectionku uu ku dhaco, waa qaybtii saddexaad, in intaa wareega u xanuuno dhexda, qofku dhexda xanuunaysa, kaadidu labadooda way wada gubtaa, dhabarku wuu wada xanuunaa, keliyaha oo runtii marka infectionku uu gaadho, infectionku markuu qaybta hoose ku dhaco, haddii qofka bini'aadamka uuna iska daweyn uuna iska gaadhin, heer wuxuu gaadhayaa keliyihiisa uu wax u dhimo. Wuxuu isku dayayaa infectionku in waxaan ogaanay reero badan uu kala geeyey, oo qofkii bini'aadamka markuu ku dhacay ee awooddiisii oo dhan ay soo gaabatay ee uu noqday qof aan waxba qaban karin, in halkaa ay noloshii wadaagu in badan ay luntay oo runtii uu isagu isku dayay inuu baabi'iyo. Sababtan cudurrada ugu hor bilownayna waxay tahay waa waxa keliya ee qofka bini'aadamka hadduu ku dhaco noloshii uu la wadaagayay cidda kale, ama dumar ha noqoto ama raga noqdo, labada qayboodba qaybtu ku dhaco, in ay noqoto in noloshii wax iska bedelaan. Taasa waxay keenaysaa hadday dhalmo noqoto iyo hadday noqoto gogoshii iyo hadday noqoto wixii uu sameynayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku israaqay, ilmaha uu ku helayay, inuu baabiyo. Taasa waxay nagu kaliftay inaan isaga ka bilowno, kabacdina aan soo bandhigno ciddii ku guulaysatay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof bili aadan ah, nin baa yimi, wuxuu yidhi Jarmalkaan tegay, ninkaas Maraykan buu ka yimi, Soomaali buu ahaa, isagii reerkiisu way wada socdeen, Jarmal buu ka yimi, Maraykan buu horta ka soo baxay, wuxuu ka quustay dhakhaatiirtii. Waxay dhakhaatiirtu u sheegayeen in ninkan looguba talagelin inuu wax dhalo. Yacni tusaalean soo qaadanaynaa, Jarmalku aaday, ninkaasu afkiisa wuxuu iga sheegay
in ay ku baxday $75,000 si haweentiisa xataa ilmo loogu abuuro. Qoladii Jarmalka markuu u tegay ay baadheen isagii haweentiisii, waxay u sheegeen xataa haddii isaga wax laga qaado dhacaankii ama biyihii oo islaantiisa lagu beero inay adkaanayso inuu uur qaato. Ilaahay kamu quusan subxaanahu watacaala, ayaale naxariista ilaahay, ilaahay baa dhalmadana haya, yacni dhalma-aantana haya. Ilaahay baa qofka caqiim ugu talagalay inuu noqdo ama uuna yacni bilaa caqiim uu yahay, oo ilaahay subxaanahu watacaala uu beer ka dhigay wax soo saar leh. Ninkii wuxuu yimi Hargeysa, wuxuu la soo xidhiidhay Alhuda Herbal Medicine, run ahaantii wuxuu noo sheegay in barnaamijkan uu jiro oo ilaa Jarmal uu tegey, lacag badan ay ka baxday. Markaan baarnay waxaanu ka helay kombyuutar baan saaray, waxaanu ka helay qanjirka hoose in xanuun uu ka jiro oo uu qabo waxa la yidhaahdo prostate infection. Waxaan la yaabnay ninkaas waxa uu leeyahay waa laygu soo baaray. Tusaale ahaan, halkan $20 baa lagaga soo baaray, xaggaana wuxuu ku soo isticmaalay $75,000 ayaa kusoo baxday oo banaanka ay ka tahay, yacni maaragtay hoteelkiisii iyo cuntadiisii baaritaan keliya. $20 baaritaanka markuu maray, Ilaahay wuxuuna garansiiyey inuu qofkan ku jiro oo kombyuutarka u tilmaamay in uu jiro wax la yiraahdo prostate infection ama qanjirka hoose inuu jiran yahay, kaasoo dili kara ugxantiisii, baabi'in karana yacni wixiisii oo dhan, hadday ugxan noqoto, hadday tuuritaanka biyaha noqoto, hadday awoodii uu lahaa oo ay noqoto, hadday qadaf oo ay samaynayo oo ay biyihii markiiba ay baxayaan ay noqoto, intaba uu sameeya. Waxaan weydiinay kombyuutarkii keliya kumaanan ekaan, markii kombyuutarka uu soo qoray inuu qabo prostate infection, waxaan kaloo weydiinay calaamaadkii lagu garanayay prostate infection-ka inuu leeyahay, kuwiina waanu ka helay. Waxaan u bilownay isagiyo islaantiisii dawooyin, dawooyinkaasu waxaan u malaynayaa $750 inay ahayd waxay qaateen. Waxay dib ugu laabteen Maraykan iyagoo dawadoodii bay qaateen. Maalin maalmaha ka mid ah oo runtii sanad iyo wax laga joogo, ayaa waxaa ii yimid nin telefoon la ordaya, nin wadaada, wadaad buu ahaa ninka kale, telefoon la ordaya. Annagoo dad fara badan u shaqaynayno, aada u mashquulsan, buu wuxuu codsaday dadkii, wuxuu ka codsaday kaadharka watay in telefoon u gudbiyo qofka meesha fadhiya. Telefoonkii buu noo keenay, waxaan weydiinay telefoonku waxa uu yahay. Wuxuu yidhi waa nin Maraykanka jooga oo dawo halkan ka qaatay. Ninkii wuxuu bishaaro nooga dhigay in dawadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku daweeyey qanjirka, wiilna uu u joogo, Ilaahay wiil u dhaliyey subxaanahu watacaala. Runtii waa wax lagu farxo walaalka oo wixii ka maqnaa helay. Cidda wax daweynaysa ee dhalmada bixinaysa ee iyadu prostate qanjirkii ka daweynaysana waa Ilaahay subxaanahu watacaala, qofkana ugu deeqay inuu ilmaha helo. Dawada dabiiciga markaa way ka awood badan tahay dawooyinka kale, kiimikana kuma jirto, kwalitigeeduna wuu sareeyaa. Ilaahay in badanna wuu ku caafiyey subxaanahu watacaala. Waana soo bandhigi doonaa wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.